Saka waxaan halkan isku neego ku soo gabagabeeyna barnaamijki clinical eye camka ama indhaha lagu jeegareynayo lagu qalayo indhaha dadka ma taqaan indhaha wax ka qaba ee ka socday isbitaalka Boorama muddada 7 maalmood ah ee waxa kale oo ma taqaanayeen oo ay fulinayeen Albasar Mataqa Foundation Albasar International Foundation organization kaas ay fulinayeen oo runtii ah dad aad in badan wadamo ay dibay wax ka qabtaa wadamada muslimku u badan yahay aad wax qabtay caalamka oo sanadku dhan wareega aynu nasiib u yeelanay inay Soomaaliland yimaadaan Hargeysa Guul Hospital maalmo dhawid ka tageen antana ay Boorama yimaadaan runtii shaqo aad iyo aad u cajab badan bay yaan weega la qabtay way tiimkaasi qabteen iyo isbitaalka Boorama marti gelinayay arintaasi waxaan runtii halkan ka cadeeyay maanta 8,325 qof baa la eegay muddada ay rakooban halka waxa ay garanaysaan baaxadda dadka u baahan caafimaadka indhaha inuu aad u ballaaran yahay muddada ay kooban 8,325 qof baa la screen gareeyay waxa la daweeyay wax muraada la siiyay iyo wax ma taqaana qalin loo sameeyay ba 422 qof baa qalin loo sameeyay runtii waana markii horeysay ee qalinada noocan ay soo gaaraan in badan baan camp ka shaqeeyay ay camp joogay iyaga laftarkoodu teamkani waxay noo yiman jireen 93 96 baa kan jireen meeshii horeysay ka hawsha ka bilaabay bay Soomaaliya baa halkan ahayd alxamdulillaah again and again that we have been very successful in carrying out this exercise this humanitarian service with the help of the hospital administration with the help of the mayor our friends colleagues maybe I missed their name it's a moment of great pleasure because when you work hard and you see the result what we saw today the people those who were operated in last 4-5 days alhamdulillah all the people were witness to that we had a very successful camp and it was possible with the efforts tireless efforts of my team our doctors our technicians those who are working day and night so alhamdulillah we pray Allah to accept our this efforts and reward us here and afterwards and I extend my gratitude to the hospital administration who made our job very easy they were contributing their time their manpower their resources and they were helping us in all the possible ways 21 amaliya الحمد لله الاوت كم ما يفوق 90% من نجاح كل العمليات 8000 حاله تلقت العلاج تلقت النظارات المجانيه وكما دائما نقول اول القيس قطره واول الميل خطوه فهذه اول قطره لنا في بورما وان شاء الله هي قطره في محيط من العطاء محيط من التعامل ان شاء الله انا موجوده هنا في سومالاند من الآن حنبتدي برنامج التدريب برنامج الزيارات برنامج العلاجات إن شاء الله هيئة البصر انترناشنال فونديشن اي هو جانكا وها فخر الدين يا مكارم رونهانتي وحقبت كا القبتين امدا ولاليهينا ee walaaltinimada dhabtaad ku walaaltihiin aad u qabateen aad bannigi mahad celinayna abaalkiinana ma celin kalayna ilaahay ayaanni weydiinaynaa inuu meel fiican idin dhigo run ahaantii waad arkaysiin tirada intaa la eg 8,200 qof inay waxay qaleen iyo waxay baareen kala saareen 421 qof baa la qalay oo indhaha loo fiiqay inta kalena waa intii baaritaan loo sameeyay ama muraayad la siiyo ama daawo la siiyo waa wax qabad weyn oo walaaltinimo waliba aanu tirsanayn hadina aan nahay maamulkii degmada ta runtii inoogu fuliyay waxa kale oo runtii mahad gaar ah aanu celinaynaa Albasar Foundation oo inaga caawiyay hawsha maanta aynu gabagabeynayno aan ku sabootiyeyno
runtii mucaawimada wax tar kale ee gobolka iyo degmadaba ah ayaan iyagana u mahadcelinaynaa ee ay hoggaaminayaan ay madaxda ka yihiin Dr. Kharib iyo Fakhruddin ay runtii ay hoggaanka ka yihiin sida wanaagsan ee ay u suurageliyeen waxa kale oo runtii mahad gaar ah inaga mudan inaannu celinno maayirka degmada iyo runtii madaxda hospitaalka ugu haleeya director-ka hospitaalka oo si wanaagsan uga qayb qaatay hawsha inta leeg ee baaxadda inta leeg leh iyadoo waqtigu uu aad concise noogu ahaa una gaabnaa haddana markay baahi timaado dekolle dhibaato iyo hawsheedna way hadhaabeelayeen marka taasi waa taan runtii u taagneen alxamdulillaah si wanaagsan bay u dhamaatay dadka intii la awooday ayaa loo maxaad la mucaawimeeyay dadka inta leeg oo loogu taragalay nambarka inta leeg ee 8000 kor u dhaafaya ee la baaray 420 kor u dhaafaya ee la qalay waan garan karnaa hawsha inta leeg dhibaatada ay leedahay iyo mucaawimada inta leeg hawsha looga baahan yahay laakiin Ilaahay ayaan runtii uga mahadinaynaa dhibaatada inta leeg ee galay